وحنا تاجر سنهاي دني وحنا كنت تاجر سنهاي هذا الكيس سبع صعنايا إيوه وح وسويتشي ديو سواح قرتمان وحنا كنت تاجر إنا حدو يلا حبض ودن قالوا وقف تحبضن تاجر سنه وكا قفي عد كناك سعود سيني كناك سعود سيني كا كناك سعود سيني اسمه هذي رادن دجال كجلا أو ميل جلا هذي رادن ولا جليه هذي رادن دور شو جلنا ولا جليه وحيد وعقو أميان بالوق برعية سمع هذا الحكومة مهلا وحيد مش ودنا بايل مهلا ودنا تيار كا اسمه ده صوص عارين هذا وحن وارك هرت وحيد مصلحة كينيو وحيد نب كيني بعد دران وحيد مصلحة معركتي وحيد مصلحة كجرتو وا وسود ويننا نو مصلحة ده إنه بتجلي ده وحيد كيني بعد سود ويننا ما دام هذا إن بطل له له ذاك الجود بتاع أحد هذه مصلحة الله أرك وسود ويننا هذه هذا ما وسود ويننا وهي مصلحة هذا كان هو مجلة جروي عاصمة بوتلان حالا waxaa warbixiyad soo saaray ismada dhaqanka ee Puntland iyagoo ka hadlay xaaladii u dambeysay ee mandaqada Puntland ismadu waxa ay sheegeen in la qaban doono doorasho 66 mudan ah oo ay soo xuli doonaan ismada Puntland sidii dhaqanka u ahaan jiray Puntland ee 25kii sano ee jiray mucaaradka Puntland oo imanday ku adkeysanayay in la gali doono doorasho 66 mudan ah iyo sidoo kale dawladda iyaduna sheegaysay in doorasho qof iyo cod la qaban doono ayayna ahayd ismadu mid ay ka tala bixiyeen ayna sheegeen lagu noqon doono 66 mudane qaar ka mid ah shacabweynaha Puntland oo aan la dhaxgaadnay mikrofoonka Dalsan TV ayaa siyaabo kale oo dawan uga raayay dhiibtay salaam salaamaya magacaygu waa maxamed yasiin axmed runtii go'aanka ismada dhaqanka qayb ka mid ah xalay soo saareen waxa uu moodaa in degdeg ku jiray waxaa loo baahnaa ismada kale oo maqan inay gogol u fidiyaan inay madaxda qaybaha kala duwan muhaafid iyo mucaaradba inay la kulmaan horta waa la kulmeysa rajaynayo laakiin waxaa la rabaa inay ballaariyaan arintan oo isan go'aamadan ay soo saareen runtii degdeg badan baa ku jiray oo waxaan qabay in la soo intaqaana aan lagu degdegin arinta maadaama de khilaafkii uu sii siyaadayo hadda u maleyn maayo inay warqadan ay ismada xalay soo saareen warqad wax badan soo kordhinaysa ma qabo inay tahay sababta taa keenaysana ismadii iskuma waafaqsana Puntland waliba ismada hormuudkoodii waa ku jiray xaalad way fadhiyeen Suldaan Cabdiqaadir iyo ninka la yiraahdo Suldaan Boqor Burhaan marka waxa ugu muhiimsanayd waxay ahayd arintan xalay la soo saaray in wadar ogol iyadoo ismadu ku dhan yihiin ismada maqan oo sida Islaam Bashiir oo kale Islaam Cabdulle inay qayb ka ahaadaan baa wanaagsanaan lahayd si markaas wax soconaya arintu u noqoto laakiinse maadaama ay isku waafaqsanayeen ismada dhaqanku waxaa dhici kara wixii dhacay 2001 oo loo joogay in dhalinyarada Puntland isku laayo isdagaalaan oo arrimo siyaasadeed isku laayaan marka si hadda laftirkeeda wali jaanis ku waafriyahay baan qabaa ismadaas aan hadda waliba go'aamada iyo wararka soo saarin waxa loo baahan yahay inay ama arintan ay qaybtooda ka qaataan hormuud la waliba ka qaataan waliba si gaar ah Islaam Bashiir waxaan qabaa arintan inuu door muhiim ah ka qaato maana raxin warmartiyadkaas anagu waxaan nahay dadka shacabka ah warmartiyad kasta waxaan rajaynaynaa inuu warmartiyad qurux badan yahay aad iyo aad u wanaagsan yahay ismadu mar walba oo khilaaf yimaado iyaga marjaca ah iyaga loo laabanayaa meesha ugu dambeysa iyaga ah waa ku faraxsanahay waxa weeye go'aanka inoo soo saareen oo quruxda badan oo badbaadada Puntland ay ku jidho oo muhiimadda runtii aad iyo aad u leh waa soo dhaweynaynaa waana ku faraxsanahay warmartiyadka ismada soo saareen waxaan u arkaa horta wixii maslahad keenayo wixii dhib keenayo baad daran wixii maslahad ma aragtay wixii maslahad ku jirto waa soo dhaweynayna anagu maslahada ina badgalyada wixii ay keenayo baan soo dhaweynayna maadaama hadda in Puntland 66 ka gudubta ay ahayd hadii maslahad loo arkay waa soo dhaweynayna aad iyo aad baan u soo dhaweynayna wixii maslahad loo arkay waa soo dhaweynayna marka lehdan lehdada wax badan baa lagu soo aanamaalay wax badan baa lagu soo mooday Soomaali badan baa ma aragtay nabadgelyo ku heshay hada iyadu horta eeb ma lahan waa intii lagu ma aragtay Ilaahay waa lagu soo dhagmay wax badan baa lagu soo dhagmay marka hadii laga gudbi lahaa anagu gudubkaas hadan noo ahayd saahada ma aragtay siyaasada anagu kuma jirno waa ka maganaay waxa sababayna waa nidaamka oo horey Puntland lagu soo dhisay weeye qof cid saar waa uu qof iyadu waa taageersanaynay waa taageersanahay laakiin se hadii 66 maslahada in loo arkay ismadii ay sheegeen waa soo dhaweynayna 66 oo walba dhub kuma qabinay waa ku dhaganaynay haddana waxa degeli maraf la qoday oo oldka aad bay u taageersaneed si ay u hesho matalaad dawladda Puntland ugu yeelato de waxaan leenahay tii hore aan ugu maanaa nabad ugu qabnay iyadana hadeer waxaan leenahay
حنا قادينين واحد بدن بايدن فيرسنا هدي تيب كلنا هوتو هل اللبان وريج جريبة جري كا جرجر باتر هذا يعني جرجر كان كم منا أنا عايز كلا سنة كان سيف عمر واركا سيف عمر واركا اسمه دو ورد دو وحوي ومرش علو اللبني سيف ما ده هرو هرو بعد بعو كنتا خير كنا هرتيل إلى هذا وحاوت ليا أو مرش عوس الرياء أما ده كعوس الرياء مغلان واسمه دوي اسمه هدي هذا دجال كجلا أو مل مل جلا هدي هذا ولا جليا هذا يرادان دور شو قالنا ولا قليا وحنا واقع أميان بالوج برعية سمعت لكم ما راوي هو مش ودنا بقى المهنة ودنا اسمه إذا شرفت له وأنا كأيسوس سارين واحد كسر أنا أشلانه لكن وأنا كأيسوس سارين ومدافعان لوجد بين ماي قف كي يرا لوجد بين يا وحبا كبدل يعني إيش أعرف روب أنا كاسم حلا هو هو وأرن وخلد يعني إن لقيت بحال الله اسمه أو اسمه جوان كود واحد كسر أساس عارينه اسمه وحي أساس عارين لقيت بحال الله أنا خالد بن واركا وحنا ليه أنا اسمه هذا من هبة شهرتي غير بلان وحنا نوتلي واسمه اسمه هذا إذا كان قال ده يالكين واجلينا ده إذا كان قال دور شوين واجلينا ما أنت مرة ده إذا كان لحي لحي كبير لجليا يلا لجليا لو خص بيه أنا قو دور شذا نيني عضه بان لا صعده الدنيا وحنا تاجر سنة هاي دني وحنا كنت تاجر سنة هاي هذا الكيس بس عنايا إيوه وح وسويت شيء ديو سواء قرتمان وحنا كنت تاجر إنا حدو يلا حبض وطن كهلو قبض حبض أن تاجر سنة وكا قف يعز كناك سعودي كناك سعودي يا كا كناك سعودي runtii aragtiyahan anigu waxaan aad u taageersanahay go'aanka ay ismada soo jeediyeen sidaan ognahay ismadu waa marjac Puntland oo aasaasayaashii wadadkii laf dhabarta waha kanada maqanay jirtaanka iyo masiirka Puntland in badan ka soo tiriyay haddana wari isugu duuban inay hawshaas aan wixii karaankooda ay ka yiraahdeen aragtiyahan marka anuu waxa leeyahay halka ama go'aamada ay soo jeediyeen waa go'aamada kari ee maanta Puntland ku badbaadi karto qaadashadiisa iyo hirgelintiisa iyo badbaadinta Puntland maanta cid kale gacanteeda kuma jirin madaxweyne dani oo shan sano ka hor loo dhaariyay luguna dhaariyay dastuurka Puntland dalkaani dadkan inuu difaaco lagu dhaariyay ayaa ay go'aankeedu hor yaala asaga ayaa laga rabaa inuu qaato u hoggaansamo go'aamada ama go'aan kasta oo Puntland masiirkeeda ka talinaya Puntland maanta ma mudna xabad ma mudna baraka ma mudna si maanta dhawayd dhacday ama boosaas ka dhacday ama garow ka dhacday inay dhalinyaro iyo dad wax la wax garad ah ay maalaayo yani maalin gudaheed inoo ga dhintaan dad boqolaal gaarayahay marka waxaan ku talin lahaa soo jeedinaya in la qaato go'aanka ismada iyo go'aan kasta oo ka talinaya masiirka Puntland halkii xal ka xabad laga raadin lahaa horta waa sax waxa la ismadii ba hadlay meesha u dambeysa laastiga oo loo noqdana waa ismada dhaqanka madaxweynaheena Siciil Cabdullaahi Dani madaxweynaheena weeye anoo danin dhalinyaro oo magaalada ku nool ah waxaan aad ula talinayaa Siciil Cabdullaahi Dani inuu muxuu ahaayay magaalada magaaladiisi weeye midada kale magaalooyinka kale aad garowey magaalo u nugul weeye hadda maanta qardho kale iyo boosaaso kale ee gaalkac iyo kale adu xogaa garowey waa u nugu shahay inay u nugu shahay waa moodaa koox uu xil isku dagaalayay baayaala oo waxa yaala kursigi madaxtooyada marka anoo ku hadlayaa afka dhalinyarada dhamaan wixii dhalinyaro ah oo qusayso in Siciil Cabdullaahi Dani madaxweynaheena ba tahay maalin waxa dhici doonta lagaala xisaabtami doono oo maalin dambeysa jidha waxaan waa kursi weeye waa wareegto weeye waxaan marka madaxweynaheena ba tahay waa soo shaqeysay shaqo badan baa soo qabatay in dee isinkii ismada uu noqoto warkooda macnaha warkooda aqdariso baan laga rabaa madaxweynaha madaxweynaheena ba tahay magaalada maanta ku nool maamooyinka hooyooyinkana waa ku nool maxasba ku nool marka wax laga rabaa wax badan madaxweynaha aan qiimeeyso Haaji Ciise Barre Refresh Grad iyo Dalsan Garow Fogaysiis farxad leh hadii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaalada World Remit waxa ay free ka dhigtay dhamaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaaga jeceshahay Premier Wallet.